shirkadda cusub ee Mustaqbal Traders ayaa ku soo biiray kambaniyada ka howlgala Soomaaliya kadib xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho. Shirkadda cusub ee Mustaqbal Traders waa shirkad maalgashi oo ka shaqeynaysa sarifka online-ka oo loo yaqaan Forex, waxaana Mustaqbal abaabulay dhalinyaro aqoon ballaaran u leh sarifka ah oo dalka iyo dibaddiisa jooga. Ujeedka loo aasaasayna waxaa ka mid ah sare u qaadista dhaqaalaha. Sheekh Xuseen Cabdullaahi Tuuriire oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ugu mahad celiyay Mustaqbal Traders dhaqaale abuurka ay bulshada Soomaaliyeed u sameysay. Sarifkan lacagaha qalaad ama sarifkan online-ka Soomaaliya wuu ku yar cusub yahay, saas darteed wuxuu ku noqday fajax. Marka culimadu khayr Allah siiyo, qolaba dhinaca ula duuleen sida ogtihiin, qolo halkaasay kala dhaceen, qolaha way ka aamuseen, u xiraadeen bal shuruudaheeda iyo adkaanteeda iyo waxa ay tahay intay ka qeexmayaan oo nolosha bulshada uga dabaqmaysa, bal waa sugeyna. Marka waa ka aamuseen, waa dadka mugta, haddii wax meel yaala laga hadlayo, qolona waa u codeeyaan, qolona waa ka codeeyaan, qolona waa ka aamusaan. Xuseen Muuse Sharaawe oo ku hadlayay magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kambaniga Mustaqbal Traders uga mahad celiyay shaqo abuurka ay dhalinyarada Soomaaliyeed u sameeyeen, isagoo u rajeeyay guul wacan. Xilli fiican ay ku soo aaday oo shaqo abuur fiican leh. Waxaan rajeynaa insha allahu tacaala dhalinyaro badan inay ka faa'iideysan doonaan, oo maxaan ku idhahdaa ii sheeg shaqo la-aanta haysata ay uga bixi doonaan. Waana ku mahadsan yihiin shirkadda Mustaqbal, maamulkeeda iyo shaqaalaheeduba inay kaalin ay ka qaataan oo dadkaas dhalinyarada ah oo shaqo la-aanta ah ay lacagtooda ugu shaqeeyaan. Abwaan Jamaal Cabdinuur Cabdullaahi ayaa tixgabay ah u tiriyay Mustaqbal Traders. Sarifyadan habtooska iyo online loo hantiyay maanta, waxaad haysa lacag iyo waxaad heli kareehaabo inta ay hadeer goortoho huwanti loo joogo. Tubta lagu hodmaayiyo, waddada lagu hagaasaayo, aan ku kala habeeye hadeer hori dhagahaaga. Waa kala hanaan oo shirkado kala habweeyaane oo hawsha way wada qabtaan kala sahiil roone. adigoon hoggelin oo ku dhicin boholahaadaana Mustaqbal ku hiro oo naafiga ka haqabeen weeye. Gudoomiyaha Mustaqbal Traders Xuseen Xaaji Maxamed ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqaabuur u tahay Mustaqbal Traders, isagoona ugu baaqay in ay maalgashadaan. Kooban inuu xuga yiraahdo Mustaqbal Online Traders. Shirkadda Mustaqbal goorme la aasaasay, yaa aasaasay, maxay ka shaqaysaa, ujeedada ka dambeysa in la aasaaso maxay tahay, maxay se higsanaysaa, ayaan wax ka taataaban doonaa haddii uu Ilaahay yiraahdo. Marka ugu horreysa, shirkadda Mustaqbal waxaa la aasaasay dabayaaqadkii sanadkii naga dhammaaday ee 2019. Waxaan aad ugu faraxsannaa maanta hortiina si babliga inaan u taagannahay. Taasna waxay ku timid codsiga bulshada maanta horteeda taagan. Farxad weyne ina noo tahay, alxamdulillaah. Shirkadda waxaa aasaasay dhalinyaro aqoon-yahanno ah, ganacsato iyo culamaa diin isku jira. Taasna waxaa keenay waaqaca lagu jiray ujeedada aan ka leenahay forex-ka. Waxaan rajaynayaa marka taasna wax badan dadkii tuhum qabay ama cabsi ka qabay inay ka baabi'i doonto insha allahu tacaala. Munaasabadda furitaanka shirkadda Mustaqbal Traders waxaa ka soo qayb galay dad u badan dhalinyaro, salaadiin, siyaasiyiin, haween, aqoon-yahanno iyo culimaa diin. Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.